afar maalmood kadib maanta waxaa si rasmi ah loo soo afmeeray qaadashada DBC diiwaangelinta degmo doorashada Gebley iyo degaamada hoos yimaada. Wafdigu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye xogeyaha guud ee xisbiga wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda barasaab ku-xigeenka gobolka Murudi Jeex guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee degmada Gebley musharixiin barasaabka gobolka Gebley iyo weliba meyrka degmadaasi ayaa si wada jira kormeer kala duwan ku soo maray goobaha qaadashada kaarka codbixinta waxaana mas-uuliyiintani si wada jira u soo indhaindheeyeen goobaha ay ka socdeen qaadashada kaarka codbixinta waxaana wafdigan ku qaabilay degmo ganacsiyeedka Wajaale maamulka degmadaasi Wajaale waxaana yidhaahdeen waxaanu heegan ugu jirnaa si dadku isku diiwaangelin lahaayeen waxa maanta noo yimid wafdi culus oo hoggaaminaya guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Axmed Cabdi Dheere waxa ayn indhahooga ay ku soo arkeen oo ay soo indhaindheeyeen oo ay la socdeen goobaha diiwaangelinta iyo siday u socdaan iyo dadku si isku diiwaangelinayaan guddoomiye waxaynu nimidna goob ka mida goobaha lagu qaadanayo kaarkii codbixinta sharaf bay noo tahay inaanu ku soo dhoweyno gobolka wafdigan heer qaran ee u socda inay u kuur galaan siday u socoto dib u diiwaangelinta gobolka Gebley ka socotay 4-tii cisho u dambeeyay oo tahay maanta maalintu u dambeysay aad iyo aad baan mudane guddoomiye adiga iyo wafdiga hoggaaminaysaba runtii idinka mahadcelinayna aad iyo aad baan idinka mahadcelinayna saa noo soo booqateen annagoo anagu ilaa iyo maalintii ilaa iyo maanta taagan oo aanan mar qura fadhiisan degmo kasto ay ka mid tahay ama goob kasta 7-ka goobad waxaan u filayaa goob aanan istaagin inaanan jirin idinkana waxaad leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin waxaanan jecelahay inaad dhammayn doontaan intii aad kari kartay ka soo bilownay waxa weeye arabsiyo ilaa iyo hadda aanu joogno gobolka Gebley deegaanadiisa kala duwan iyo degmooyinkiisa kala duwan oo intaba kormeer wafdiga uu hoggaaminayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ay ku soo sameeyeen iraado inaan soo booqanay oo ah gobol camiran saanu arkayno iminkana aan joogno magaaladii Wajaale xaruntii ganacsiga Soomaaliland oo ay ka muuqato meel camiran dadweynuhu buuxo maasha allah taagan aad iyo aad uga faa'iidaysteen taladiina wanaagsan iyo madaxdiina gobolka iyo odayadiina taladiina way ka muuqataa sidan aad u abaabulatiin saad ka aragtaan maanta kulley dad fara badan baa isdiiwaangelinaya goobo badan oo soo marnay dadku halka duwanaadaan laakiin waa la isdiiwaangelinayay kulley waxaan marka koowaad halkan uga mahadnaqaya shacabweynaha ka soo qayb galay inay isdiiwaangeliyaan iyagoo iyagoo maaragtay xaqu dastuurka u ogolaa oo inay u yeeshaan maaragtay ama ay helaan fursad ay wax ku bedeli karaan qaatay marka aad baan ugu mahadnaqay oo wax aad loogu farxaa shacabka reer Soomaaliland sida ay diyaarka ugu yihiin in ay diiwaangelinta uga qayb galaan oo iyaga oo ku faraxsan oo cadceeda hayso ima kuyada ay ku jiraan siday u dheer yihiin aad yaabayso waxa labaad ee aan halkan uga mahadnaqayaa komishanka qaranka shacabka reer gobolkan in Gebley gobolka cagaaran waxaan aad iyo aad ugu dardargelinaynaa inay diiwaangelinta intaa cishaha dhay ay ka qayb galaan sidoo kale wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda barasaabka gobolka Gebley iyo maayarka degmada Gebley ayaa si wada jira u soo kormeeray degmada Agabar sidaa uga socota qaadashada kaarka codbixintu wafdigan heer gobol oo wasiirku hoggaaminayo runtii maalintii hawshu bilaabantay ilaa maanta waa u socod maalintii horeysay wafdigu wuxuu soo kormeeray degmada Gebley iyo degmada Arabsiyo shalay oo maalintii labaad ahaydna wafdigu wuxuu socod ku maray oo kormeeray Wajaale geed ballaar iyo allay baday maantana waxaanu joognaa degmada Agabar maneeyay wasiirku aanu ku maraynay gobolka degmooyinkiisa kala duwan maanta aanu ku sugannahay degmada Agabar soona maray goobihii ay ka socotay diiwaangelintu aan joognaa degmada Agabar ujeedadaannu midna waxa weyn aanu ku urgalnoon khabar helno habsiga socodka diiwaangelinta codbixiyaasha oo maanta saddexaad gashay inanagu kaliya goobo kalena soo marnay waxaanu uga dan lahayn waxaynu ogaano qaabka uu socoto hawsha diiwaangelintu iyo sidoo kale hadday jiraan wax caqabadaha waxaanu caasa kulli intaan ka aragnay si fiican buu socotaa waa Saciid Nuux Kibaar Saciid Madobe telefishinka caalamiga ah ee Aerial gobolka Gebley.